aniga waxaan qabaa xeerkan hadda aan u fadhino saddexdi horta mid waa la mid yahay xeerkii gobollada waqooyi waa la mid yahay oo dee waxaan aasteynay gobollada waqooyi meeshay doorashada ku geli lahaayeen xildhibaanada soo haray yaan u fadhinaa inaan aasteyno guddiga hadda waxay soo jeediyeen inay yidhaahdeen gobollaan geyni waxay u socdaana caasimadaha gobollada inay geeyaan way haddii saan aan ku dayno oo la ansixiyo hadhow berri kursigeyga waxaa la geynayaa garbahaarey magaaladaydaa ka ammaan badan garbahaarey oo gobolka caasimadiisa ah oo ciidamo aamisom ay joogaan oo degan yihiin maxaa looga doornaya shacabkaygii waxay fadhiyaan oo sugaayaan muddo dheer 20 sano oo kursigoodan aa uga fadhinay ay diyaar u yihiin inayna doortaan amana diidaan xaqoodii marka inta lagu tunto in kursi meel aysan deganayn ama 5 qoysoo dee shaqo u tagta ay degan yihiin in la geeyo cadaalad darro waaye xaq darro waaye meelaan ka mudnayn haddana laga mudnaysiiyo waa cadaalad darro labaad anigu marka waxaan qabaa ani hadda mooshinaan ka dhexwaday dadka oo aan wareysanaya nin walba degmadiisa in oo loo geeyo loo aasteeyo degmada uu rabo xildhibaanada intooda badan waaba saxiixeen hadda warqadda reer waqooyina horeyba u saxiixeenba deegaankooda macnaheeda 80% xildhibaanada waxay rabaan degmooyin dadkoodu degan yihiin in loo geeyo iyo degmooyin ay raalli ku yihiin oo aan lagu dulmayn markeed politically waxa waaye haddii la geeyo garbahaarey ama la geeyo kismaayo ama la geeyo dhuusamareeb waxaa laga yaabaa ninka dowlad goboleedkaas jooga inuu dulan ku sameeyo reerkii kursigan iska lahaa iyo xildhibaankii xildhibaanadii tartamayay ani marka waxaan qabaa guddoomiye yaan la degdegin anig ra'yiga aan qabo waxaa waaye xeerkan waa inay ku soo baxdaa deegaan doorashada saxda ee kursi walba uu leeyahay ma ahan kursiga waxa ku soo baxaya cabdicali laguma qorayo laakiin 20 sano kursigan ree ceelwaaqay doornaya hadda ergadii isoo dooratay 1 ceelwaaqay ka yimaadeen kismaayo yimaadeen ma garab cismaan libaax waa joogaa diyaaraduu ku soo qaaday kismaayo keen haddana magaalo kale maa loo rarayaa maanta magaaladiisii xor ah oo aamison joogtaa oo guddoomiye degmale ciidan dowladeed joogaan oo la geyn karaa annaga marka waxaan rabnaa xeerkan deegaan doorashada lagu qoraayo inay noqoto degmo meeshii ayna suuragal ahayn sida gobollada waqooyi oo kalena aan inta ku qeexno ee aan ahayn guddiga shaqo fiican ay soo qabteen waa mahadsan yihiin laakiin aanaan ma lahan awood iyo mandate gooni ah oo ugu dalbannay inay kursigeega ceelwaaq uga wareejiyaan oo ay garbahaarey u geeyeen waa mahadsantahay.